maxaad ka taqaanaa mataanaha muuqaalada ka soo duubay miyiga fog ee Gurceel ee sida fudud caanka kaga noqday TikTok? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. maxamed aamiin axmed oo loo yaqaana jacelo iyo naxwo axmed naxwo asal oo markaasi ah dad caan ka ah baraha bulshada sida idin muuqatana halkaa iga dambeeya ku jaasaya ayaan ku soo booqday halka ay ku nool yihiin oo ah miyiga degmada Gurceel, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Balihood. Dhalinyaradan ayaa caan ku ah soo bandhiga heesaha dhaqanka si khaas ah dhaantada. naxwo iyo jacaylo oo ah walaalo ayaa waxaa in ka yar muddo bil ah ay ka heleen shacbiyad aad u badan aaladda TikTok, waxaana ku soo xirmay in ka badan 300,000 oo qofood, iyadoo halka ay ku nool yihiin ay tahay meel ay ku adag tahay helista internetka. Waxaana marka ay rabaan in muuqaal ay soo dhigaan barta ay ku leeyihiin TikTok goran geedaha iyo dudumaha. marka aad aragtid jacaylo, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo uu soo bandhigayo bulshada ku xiran, waxaa kugu soo dhacaya qof reer miyi ah oo muddo ku noolaa baadiyaha balse ma aha, ee waxa uu ku soo barbaaray magaalada Nairobi isagoona miyiga joogo muddo 2 bilood oo qur ah. Aaladda TikTok inaan la jaanqaado waxay igu suurtagashay aniga talentigeyga aniga barkina xirfadeyga ay ugu soo tagashay inaan la taalqaa dad badan ay ugu xiran yihiin shacab badan aan soo jeedo. Reer magaalo waa ahay shantii ah mood ah waxaa galay baalka dhinaad ah ii sheega Nairobi joogay 2022 haddana waa ka yimid 2 bilood camal joogay wax ka badan joogay 2 bilood camal joogay. Gacdo geed ala fula geed cabaar iska fula geed kala saarnaana kadibna waa baalka dhinaad waa fiidiyo la dhinaad. aaladda TikTok oo ah aalad kulmisa dad badan oo isugu jira kuwa caan ah iyo kuwa aan caan ahayn ayaa la sheegaa inay tahay baraha bulshada marka la eego aaladda ugu fudud ee qofku si dhaqso ah uu ku noqon karo caan waa haddii uu adeegsado waxyaabo gaara ama hibo uu isagu leeyahay. Nimca Muxidiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, deegaanka Balihood ee waqooyiga Gurceel.